maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa in aan buugga ku raaxayso noloshaada aan idinkaaga dhigo maqal iyo muuqaal. Buug aad ka helaysid farxadda, ku raaxaysiga, macaanka, deganaanshaha iyo quruxda nolosha. Si adigoo banaanka jooga, goobtaada shaqada ku jira, hoolahaaga guriga adigoo samaysanaya, ama inta aadan seexan ka hor, ama adigoo iska mashquulsanba, aad u dhegaysan kartid cilmi iyo aqoonna aad ugu faa'iidaysan kartid. Walaalo badan ayaa i weydiiyey, hadda waan idin diyaariyey. Insha Allahu tacaala, maalinta Sabtida 8 Oktoobar ayaan soo gelin doonaa dhanka YouTube. Buugga wuxuu ka kooban yahay 6 qaybood, maalin walba hal qayb oo dhegaysi ah, maqal iyo muuqaal ayaa daawo doontaan insha Allahu tacaala. Adulay idmo farxadiina waa farxadeeda. Waxaan rajaynayaa dhammaan inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala.